السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هو اسم غلارق ونكسن داوضي الميلو البواد جوقتان كسو دواد الدنيا 24 كلا سعوتا برامو جيجي ورن لحرير ودامد عالم كه يسو مالي دا انتف هل كان اوحان دين كسو قدبيننا برامو جي لحرير لنعا سو مالي دا انتف بضن برامو جيدان كه هذا اللو عالم كه كلاتو إثوبيا إيو حيبقيس كه لحرير أي كساب سيهين سيدا كينيا يميلا كلاتو لميد لكن برامج كان وحان هدا كوفا قيدينا ما كله فقورينا دا عضا الله حررتا لنا عاسو مالد وحان كوسو قادرينا مغالدا لاسعانود اي حارون تقوال كسول مالميه اللا صور دا في سيدا اللوه دا سعوتين دا عضوين كالدوان او داد شعبا اي كوح يلو بينا يا كدعي تاسي او كدالتي دل لوغيستي ميد كميد اه حبنا هالدور كا اي ديگان كاسي كسو جيدا مغالدا لاسعانود حبنا كا اه حزب قوداني انتا وحي كدنبي كعضون اي اله بنمدي الى مالن كدنبي الى مالن كان مانتا كسو عضا مغالدا لاسعانود إذا مدى سومالي لان ايا وحا لشيغا يا اينا حباد دا هوس او قدقين دادك شعبكا هل كاسنا دالي يراك لدواني اي كوح يلود دادك دنتاي وحا لشيغا يا اينا او بدنيهن دالي يرو سيدا مركا لفيريو dadkii ugu dambeeyay ee maalmihii ugu dambeeyay dhintay dadkaasi waxa la sheegay in aysan haba yaraatay wax u wadanin laakiin laamaha amniga aysan u meeldeynin xabadaasi ayna hoos ugu dhigeen wararkan hadda helayno waxay sheegayaan in ay wali halkii ka sii socdaan ayna jirto xaalad culus oo foolanaysa oo laga cabsi qabo xitaa in khasaare intan ka badan iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dagaalba uu qarxi karo maadaama wali xaaladu ay halkeedii taagan tahay dadka shacabka ah ayaa markasta intii ay u soo biyaacbaan banaanbax dib ugu soo noqonaya iyaga oo miciin biday in ay miskiin caawiyaha ama dhagaxa ay gacanta ku qaataan ayna ku tuuraan ciidamada taa beddelkeedii ciidamadii aysan iyaguna adeegsanaynin sunta dadka ka ilmeysiisa iyo waxyaabo la mid ah ama risaasta aan noolayn iyo waxyaabo kale oo dadka lagu kala cayriyo ee wararku ay sheegayaan mid nool isticmaalayaan waxaana xaqiijinaya dhimashada halkaas ka dhacday oo la soo sheegayo ku dhawaad 10 qof inay halkaas ku dhinteen dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay dhaawacu inta la xaqiijiyay ilaa iyo sodomeeyo ayuu isaguna gaarayaa sidoo kale tan dadka deegaankaasi ayaa si weyn waxay u codsanayaan in la soo gaaro oo gurmad dhankasta laga soo gaaro hubka iyo ciidanka dul saarana laga qaa Soomaaliland wasiirkeeda warfaafinta oo ka hadlay arrimahan waxa uu sheegay dadka shacabkiina isdajiyaan waxa uuna sheegay in dhibaatadani ay sii socon doonto hadii dadka shacabki uusan isdajinin dhibkuna uu yahay mid laga hortagi karo ama wax laga qaban karo sida uu isagu hadalka u dhigay waxa kale oo ka hadlay arintan aadna u cambaareeyay hay'adda xuquuqul insaanka ee Soomaaliland taasi oo sheegtay in ay khald tahay in xabad nool loo adeegsado dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood kuwaasi oo si nabad ah u mudaharaadaya ciidamaduna ay ugu jawaabayaan xabad taasina ay dhimashay iyo dhaawac ba keentay ayna arinta aad ugu xun yihiin kana soo horjeedaan sida ay hadalka u dhigtay hay'adda xuquuqul insaanka ee Soomaaliland safiirada wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka Soomaaliya u fadhiya ayaa iyaguna dhankooda ka hadalay labaduba waxa ay sheegeen in dadka sheegay in la doonayo in arintan la dajiyo ay hadalkooda ku biirinayaan iyagoo ka digay qulqulatooyin iyo dhibaatooyin kale oo halkaasi markale ka qarxa waxa ayna sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in xaaladda xasilooni lagu soo celin madaxweynaha maamulka Soomaaliya ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo dhankiisa ka hadlay ayaa isaguna hadal kulkulul oo xanaf lahaa jeediyay kuwaasi oo dhinaca Soomaaliland ku eedeeyay dagaaladan iyo dhibaatada halkaas ka socota inay uu ka dambeeyaan waxa kale oo arintan ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna codsaday in la joojiyo dhibaatooyinka halkaas ka socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ka hadlay arintan waxa uuna sheegay in ciidamada Soomaaliland ay xabad nool u adeegsanayaan dadka shacabka halkaan ay ku dhibaateynayaan aadna ugu xun yahay qaar ka mid ah madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore u soo maray Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale kana tacaseeyay dadka dhintay iyo kuwa dhaawacana Ilaahay u bariyay sidoo kale tan sheegay in arrintan ka xun yihiin in wax laga qabtana soo jeediyo
waxaa kala too kamid dadka ka hadlay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii subaxnimadii hore ee saaka ay yeesheen ay inta badanayd kaga hadleen dhacdooyinka laascaanood ka socda waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dagaalkaasi la joojiyo baarlamaanku way kala aragtid wanaayeen qaarkood way ka fogaayeen eeda Soomaaliland sida maxamed xayir maareey oo xildhibaan kamida golaha shacabka waxa uu sheegay marka koobaad inuu ka xun yahay dadka dhintay iyo sida ay wax u socdaan isagoo sheegay inuu matalayo gobolka Soomaa laakiin culada oo la huriyo iyo Soomaaliland oo si gooni ah loogu eedeeyo waxba ma soo kordhinaysa ayuu sheegay waxa uuna yiri ma aaminsan in Soomaaliland ka dambeyso ee dad kale oo gacmo shisheeyo oo dana gaar kale ayaa ka dambeeyay buu arintan uu sababeeyay oo waxa uu sheegay in sababta ugu weyni ay tahay dadka la leenayay dadkii maamulka Soomaaliland taageersanaa inay yihiin maamulkuna dad taageersan aysan dileen ee iska horkeen bulsho oo meeshaasi ka jiro waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan qowdhan iyo xildhibaano kale oo iyagu hadalay si kulul ayay uga hadleen arintan Soomaaliland ayayna ku eedeeyeen dhibaatada halkaasii ka socota waxayna sheegeen in wax laga qabto arintaas meelo kala duwan oo Puntland ay ka mid tahay ayaa laga dareemayaa abaabul ciidan oo la sheegay inuu ku wajahan yahay laascaanood laakiin waqtiga uu gaarayo iyo sida uu gaarayo midna aysan cadayn qaar ka mid ah simada Soomaaliland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay waxayna ka tacsiyeen arintaas iyagoo sheegay in loo baahan yahay in arintan dhinaca wanaaga lagu dhameeyo halkaasna laga wada fiiriyo waxa kale oo jira qaar ka mid ah simada Soomaaliland sida Boqor Buur Madow oo kale oo isagu maamulka Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Biixi aad ugu eedeeyay dhibaatooyinkan iyo dhacdadan kala duwan ama dhacdooyinkii kala duwanaa ee soo laalaabtay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland ayaa iyaguna si kala aragti duwanaanshaha u hadlay oo qaarkood ay taageerayeen xukuumadda Soomaaliland iyo qorshahan Laascaanood inkastoo ay sheegeen inay ka xun yihiin dhimashada iyo dhaawaca Laascaanood haddana waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin aysan cidna ka aqbali doonin wax Soomaaliland lidi ku ah iyagoo u jawaabayay maamulka Puntland qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada ayaa iyaguna ka hadlay arintan waxayna ku eedeeyeen xukuumadda ee dhibaatadaasi iyadu ka dambeyso dadka shacabka ah in risaas nool nool loo adeegsado marnaba aysan qeyl noqonaynin dhankastaba ha noqote hore madaxweynaha Soomaaliland ayaa uga hadlay xubno kala duwan ayaa ka hadlay welina dhibaatadu waa ay taagan tahay arinta Laascaanood in badan oo ka mid ah Soomaalidu way ka hadleen siyaabo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo way uga hadleen laakiin intaas midna uma baahna ee waxay u baahan tahay wax ka qabasho rasmi ah cidda ugu horeysa ee la rabo inay wax ka qabato waa dadka reer Laascaanood ee sool ama reer sool baaniraahno oo iyagu ah kuwa ay wax ka go'da haday dhaqan tahay iyo haday wax garad kale tahayba oo dhibaatada laga badbaadiyo dhalinyarada iyo dumarka iyo dadka shacabka ah ee ciidanku waxa badda la dhacayo dadkaas sidii lagu badbaadin lahaa tan ugu horeysa in lagu talaabo qaad midna waa mid kale ee Soomaalidu inta badan markii ay dhacdooyin karo kale to ama wax la mid ay dhacaan waxa jira dhaqan ba jira culimada jirta siyaasad ba hadda inta badan waxa ka hadlaya arrimahan u badan yihiin laakiin arintan xal bay u baahan tahay dhimashada iyo dhiiga daadanaya ee dadka masaajidda ku dhimanaya tusaale ahaan nin weyn oo culimo ah oo waayeel ah oo muddo badan dadkiisa iyo deegaankiisa ka maqnaa ayaa shalayto ku dhintay magaalada Laascaanood wararka qaarkood sidaan ku helayna waxaana loo sheegay inuu masaajid joogay xilligaasi ee sheekhaasi shalayta geeriyooday gabdhihii baa dhimanaya dhalinyaradii baa dhimanaysa u bixii barito ayaa dhimanaya maalinba maalinta ka dambeysana xaaladu hubanti la'aan ayay sii noqonaysaa marka xal degdeg ah ay Laascaanood u baahan tahay halka iyo talaabada ugu horeysana reer Laascaanood bay ka go'daa dhankastaba ha noqotee sidii arintaas xal rasmi ah loogu heli lahaa tusaale ahaan marka aan fiirino isimada iyo garaadada ee ka soo jeeda Laascaanood wadada ay u jeexaan ama ay u jeheeyaan dhankastaba ha noqotee inkasta oo markasta waxa ugu wanaagsan yahay nabad iyo xasilooni haddana in arintaas iyada talaabooyin degdeg laga qaado maamulka Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaaminayo iyagana waxaa qasab ku aha eedahan loo jeedinayo in ay intay ka jawaabaan oo ay ka garaabaan dadka shacabka iyo kicitaankiisa ay joojiyaan xabada ciidankana lagu amro inay magaalada
dib uga baxaan oo dadka shacabka dhibaatada saaran ee dadka shacabkii uu dareemayo laga dulqaado nin walaalkii la dilay oo inaadeerkii la dilay oo adeerkii la dilay oo aabihii la dilay oo walaashii la dilay oo dhaawacan yihiin oo dan yar oo laga yaabo inuu san isbitaal wuxuu ku geeyay nin hadii uu arko askariga xabada ridayay waxa dhici kara cid walba ay garanaysa mid la rabo in marka laga garaabo waa midaas iyada waxa reelaas caanood kiciyay ee ganacsigoodii gabi ahaanba xiray ee dadkii shacabka ay guriyaha ugu ururaan ee dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dumarku ay dhagaxa u tuurayaan waa midaas iyada ka garawsha rasmi ah ayay u baahan tahay dhammaan meel kasto ee Soomaali joogtana arintaas intay iska wareysato wax iska weydiiso marka uu wareeso dhig joojin kadibna xal waara oo rasmi ah oo laas caanood laga gaaro waa lagama maarmaan tan iyo kulanti dambe aad mahadsantid.